munaasabadan oo ka qabsoontay hotel maamulsa magaalada Hargeysa ayaa lagu sii sagootinayay 23 arday oo ka baxay dugsiyada hoose ee maadaayada waxbarashada geeska Afrika oo ka kala socday gobolada Amarada Jeex iyo Togdheer. Munaasabadan waxa ka soo qayb galay wasiirro masuuliyiinta hay'adda waxbarashada, macallimiin, waalidiin iyo arday. Intay munaasabadaas socotayna waxa laga jeediyay hadal kala duwan. Ugu horreyntiina waxa halkaas ka hadlay madaxa hay'adda waxbarashada geeska Afrika Taahir Maxamed Cali iyo gudoomiyaha hay'adda geeska Afrika Sheikh Maxamed Cali Geedi. Waxaana tilmaameen muhiimadda waxbarashadu leedahay iyo fursadaha ay helaan ardaydu. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xafiiska waxbarashada oo maanta aan wadaagaysa ku hadlayno, raggii ka soo shaqeeyay oo soo aasaasay oo runtii midnimada u aasay oo ka dhigay xafiis shaqeynaya. Waxaan la kulanay masuuliyiintii iyagaa bilaabay in ardayda masar loo raadiyo wax loo diro, iyagaa bilaabay qodaasa hawsha soo roday. Anagu waxaan goosanayhun geed ay walaalihii soo beereen unbaanaka goosashadiisii joogna. Waxaan rajaynaynaa ardaydaasi oo ilaa 23 arday ah oo ka soo kala jeeda labada gobol ee imika gobolkan aan joogno, Amarada Jeex iyo gobolka Togdheer magaaladiisa Burco, inta badanna ka socota ilaa 4 iskuul ee ka tirsan yihiin ardaydaasi. Iskuulka caanka oo weyn Alfurqaan iyo Albaxrayn, iskuulka Albaxrayn iyo iskuulka Nuur oo ku yaala Burco iyo iskuulka Mustaqbal oo isaguna Burco ku yaala, afartaa iskuul ay kasoo kala jeedeen ardaydani. Marka waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala tahna inay la noqon tii u dambaysay noqonaysa, waan dadaalaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan masafaro ku tagno wadamadaas si aan uga raadino waxbarasho kaloo siyaadaa. Aasaaska horumarku dahabkana maaha, petroolkana maaha, waa aqoonta. Ummaduna waxay isku dhaafeen aqoon. Inaguna waxay nahay ummad iqra walaakin laa taqra, laakiinse ha ma akhrin haddaba. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu 23 arday oo weliba 19 baa handasa engineering jaamacadda Cayn Shamsa 19 baa aynu u dirayno maanta Masar, labada jaamacadooda jaamacadda Qaahira iyo Cayn Shamsa, walabada jaamacadood ee Masar ugu qiimaha badan leh weeyihin wa ilaahay mahadi. Laakiin fursadu qofna wuu gartaa qofna ma garto, haddaad dayacdana weligaa waad qoomayn doontaa. Haddaad ka faa'iidaysatana waxaad noqon doontaa madax inshaallah. Dhankooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta iyo xubnaha kala duwan ee ka qayb galay munaasabadani. Waxaanay yidhaahdeen waxaan ku taneedeenayaa nasiibkooda wanaagsan ee ah iyagoo intaa laaleeg inay dalalka adduunka ugu xadaarada badan uguna cilmiga wanaagsan ay ka helaan deeq waxbarasho ayaan horta ku taneedinayaa. Khasaarenina juhdigii waalidka, juhdigii dalka, mustaqbalkaaga aad muxuu ahay higsanayso, intaas oo dhan ha khasaarenine. Tacabkii hore aydu ku baxayna soo celiya, kiina mustaqbalkiinana dhisa. Inama yakhsha allaha min cibaadihi alculama, nin aqoon leh. Alcilmu yadcuna aliimaan, cilmigu wuxuu ku hogaaminaya qof u horseedaya inuu ilaahay barto oo u mahadiyo una qof wax fahmayn. Qof wax fahmaya diinta yeeshay amba aqoonta yeeshay, aqoon kasta uu yeeshaba wuxuu dhaamaa qofka waxba aqoonin. Waa run, dalkan wuxuu baahan yahay dad aqoon leh. Inaad ku fakirtaan, ku fakira inaad wadankiina bedeshaan oo dadkiina wax u tartaan oo cilmiga soo barataan inaa wadankiin dadkeena ku anfacdaan u biyeysta. 23 ardey ka baxay dugsiyada hoose maadaa hay'adda geeska Afrika ayaa deeqda waxbarasho ka helay dalkaasi Masar, iyadoo fursad weyn u noqon doonta. Ismaan Axmed Ismaan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.